kale wallahi billahi tallahi kacdoon dhalinyaro dhacaya oo inuu waliba cid istaajin karin dhalinyarta gobolka Awdal laga daayaha gardaamadii dhibaatada maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay barina anaga ku xig war idinka xukuumadan iyo qaranka naga saarayay bariha ka qoomeyno shalay wixii dhacay waad ogeydeen anagu maadaama nahay dhalinyartii gobolka Awdal shalay anaga magaalada Boorama kicinay markii dambana anaga dajinay imikana waxaan nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicino waliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinay ma aanan hubaysnayn imika inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysan sidii laascaanood aan u goosano waxaana wanaagsan dawdiyaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay wararka degdega boggeena warqaad 24 wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada dhalinyarada warab gaanga ee magaalada Boorama oo hanjabaadii ugu xoogganay diray dhalinyaradan ciidamada gaarka ah ee warab gaanga ee magaalada Boorama ayaa ku hanjabay in ay qaadayaan tallaabooyin dagaal oo gilgilaya magaalada Boorama haddii aan muddo kooban lagu sii dayn Mukhtaar Salawaad iyo dhalinyaro kale oo kamid ah beelaha Gadabiirsi ee xilligan xabsiga ugu jira wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale dhalinyarada warab gaangi ee caan ku ahaa warabka iyo sidoo kale dagaalkii kacdoon ee magaalada Boorama ayaa u qabtay 24 saac wasiirka arrimaha gudaha maamulka gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland in si degdeg ay ku sii deeyaan dhalinyaradaasi haddii kalena magaalada Boorama ay gilgilayaan sidii hadalka u dhigeen iyaga oo mid kamid ah hoggaanka dhalinyarada warab gaangi ku hanjabayo in dagaalkii iyo kacdoonkii warafka markan uu isu rogay mid hubeysan haddii aan la sii deyn Mukhtaar Salawaad iyo dhalinyarada kalena ay gilgilmaysa magaalada Boorama siday ka digayaan dhalinyaradan ayaa ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabo walba oo lagu sii deynayo dhalinyaradaasi iyo Mukhtaar Salawaad oo ah siyaasi daayar ka soo jeeda magaalada Boorama iyo beesha Gadabiirsi iyagoo ku dhawaaqay inay qaadayaan tallaabooyin degdeg oo adag haddii aan la sii deyn 24 saac oo ay u qabteen wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale go'aanadii ugu adkaa ee ka soo baxay dhalinyarada warab gaango abaabulkii ugu xoogganaa wada iyo sidoo kale go'aano degdeg ah oo ka soo baxay durbaba go'aanadaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay gobolka Boorama iyo Somaliland kadib digniinta iyo hanjabaadda xooggan ay ka soo saareen dhalinyaradan warab gaang loo yaqaan ee magaalada Boorama ee sida weyn xilligan uga hadlay go'aanada lagu sii deynayo dhalinyaradaasi waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka go'aanadii ugu adkaa iyo digniinta ay ka soo saareen 24 saac oo muddo kooban oo ay u qabteen hoggaanka gobolka wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale hoggaanka Somaliland in si degdeg ah lagu sii daayay dhalinyaradaasi go'aanadii ugu adkaa iyo guud ahaan hanjabaadda ugu xoogganeyd ee loo diray ayaan kugula wadaagi doonaa dhalinyaradii ugu badnaa ee uu ku jiro Mukhtaar Salawaad iyo sidoo kale xubno kale oo kamid ahaa hoggaankii dhaqdhaqaaq ciidamada warab gaangi ee kamid ahaa ayaa markani si toos ah u garab istaagay iyagoo ku dhawaaqay in si degdeg ah lagu sii daayo waxaan kugula wadaagi doonaa go'aanada xooggan oo xilligan ay ka soo saareen ciidamada gaarka ah ee loo yaqaan warab gaangi ee sida weyn xilligan u hubeysan sidoo kalena si weyn loogu bartay kacdoonkii xoogganaa ee magaalada Boorama hanjabaadda xooggan iyo go'aanada ka soo baxay ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaaladooda intaan kula wadaagin muuqaalka fadlan like taabona sii share garee saxaabadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada nagu soo biiro halka subscribe si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan xogaha xasaasiya warar xaqiiqda ku saleysan dhacdooyinka caalamka wararkii ugu dambeeyay iyo xogaha xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyay muuqaalkan aad u jeedaan waa ciidamada gaarka ah ee loo yaqaan warab gaangi ee kamid ah beesha Gadabiirsi gaar ahaan ciidamada dhalinyarada warab gaangi ee magaalada Boorama oo hanjabaadii ugu xoogganeyd ka soo saaray xariga loo geystay dhalinyaradii ugu badnaa beelaha Gadabiirsi oo uu hogaaminayo siyaasi daayar ka soo jeeda magaalada Boorama lagu magacaabo Mukhtaar Salawaad iyo dhalinyaro kale oo si gaar ah la tilmaamay inay u xirayeen wasiirka arrimaha gudaha iyo kan gobolka Awdal iyagoo si toos ah ugu dhawaaqay in marnaba aanay u dulqaadan doonin xariga ay ku sii jiraan dhalinyarada warab gaangi ayaa hanjabaadii ugu xoogganeyd ka soo saaray saacadihii ugu dambeeyay iyaga oo ku hanjabaya in si degdeg ah loo sii daayo dhalinyaradaasi haddii kalena ay qaadayaan tallaabooyin adag iyagoo ka digay in dhalinyarada warab gaangi oo markii hore ku hubeysnaa warabka
looga maaran waayey tallaabooyin adag oo ay qaadeen, balse maanta ay yihiin kuwo hubeysan oo qaadi kara tallaabooyin walba oo ay ula jeedaan in ay si degdeg u qaadi karaan tallaabooyin lagu sii deynayo ama awood lagaga sii deynayo halka ay ku xiran yihiin sida ay ku hanjabeen, iyagoo dhallinyaradani ku dhawaaqay in muddo kooban oo saacadaha lagu sii deeyay dhallinyaradaasi uu hogaaminayo Mukhtaar Salawaad oo ka mid ah dhallinyarada ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo hogaankii waraf gaanka ayaa ku dhawaaqay in si degdeg lagu sii deeyo, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqay in ay si adag markaasi ugu digayaan hogaanka gobolka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha in si degdeg lagu sii daayo dhallinyaradaasi siday ku dhawaaqayaan. Dhallinyaradii ugu badnaa ayaa ku dhawaaqay go'aano adag iyo sidoo kale digniinihii ugu xoogganaa ee kalena, iyagoo ku dhawaaqay in si degdeg lagu sii daayo muddo kooban u qabtay dhallinyarada waraf gaanka sida gaarka u hubeysan, sidoo kalena ka mid ah dhallinyarada magaalada Boorama ayaa digniintii ugu xoogganayd diray xilli horey si la mid ah ay kacdoon xooggan iyo sidoo kale digniin ay jeediyeen loogu sii daayay dhalinyaro fara badan oo qayb ay ka ahaayeen saxafiyiin iyo macallimiin horey loogu xiray magaalada Boorama bilo ka hor, oo kuwaasi oo loo haystay in ay soo bandhigeen aragtidooda calanka Falastiin xilligaasi oo si la mid ah sidan ay digniin xooggan direen, sidoo kalena saacado gudaheeda lagu sii daayay dhalinyaro badan iyo sidoo kale saxafiyiin ku xirnaa magaalada Boorama. Mar kale digniintii ugu xoogganayd ayay u direen hogaanka gobolka, wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha kale haddii aan si degdeg lagu sii dayn in la isu adeegsanayo awood, siday hadalka u dhigeen, iyagoo tilmaamay in dhallinyaradii shalay warafka ay maanta yihiin kuwo hubeysan oo qaadi kara tallaabo walba, sida digniintii ugu xoogganayd ay u direen. iyo go'aanadan ka soo baxay ee sida weyn loogu digayo ayaa sida tan u dhignaa. kale wallaahi billaahi tallaahi kacdoon dhalinyaro dhacaya oo ina waliba cidi istaajin karin. dhalinyarta gobolka Awdal laga daayay gardaamada dhibaatada. maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay barina anaga ku xig. waar idinka xukuumadan iyo qaranka naga saaraye bariyaha ka qoomeyno. shalay wixii dhacay waad ogeydeen. anagu maadaama nahay dhalinyartii gobolka Awdal shalay anaga magaalada Boorama kicinay, markii dambana anaga dajinay, imikana waxaad nagu kalifaysaan mar labaad inaan kicinno. waliba shalay toole markii magaalada Boorama aanu kicinaynay ma aanan hubeysnayn, imika inaan malaha hub soo qaadanaa doonaysaano sidii laascaanood aan u goosano. ninka la yiraahdo Mukhtaar Salawaad iyo ninka la yiraahdo Cabsalaan Fiigo kibir baa lagu xidhay. wadankan Soomaaliland waa wadan ku dhisan dimuqraadiyad, qofku wuu hadli karaa, madaxda waa lala hadli karaa, wax waa laga sheegi karaa, waa la dhaleecayn karaa, laakiin xidho qofkii hadlaba haddaad wadaan ninkii hadlaba in la xidho, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaanay taasi horta soconin. intayadaa imika hadlaysana waxaanu u hadlaynaa oo waxaanu dhibsannay iyo waxaad samaynaysaan weeyaan. haddaba annagu halkan waxaanu idinka faraynaa dhammaan laamaha amniga, dhammaan cid kastoo shaqo kule amniga, in labadaa nin ee kibirka lagu xidhay Cabsalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawaad xorriyadoodii si degdeg loo siiyo. haddaad u siin weydaan dee dhalinyartu waa kici. waraf bay hayde xabado nool baa la isku adeegsanay. markii hore waraf bay hayde xabado nool baa la isku adeegsanay. haddii xukuumaddu ay doonayso danta Soomaaliland ay ka shaqeynayso danta Soomaaliland, dhalinyarta gobolka Awdal laga daayay gardaamada dhibaatada. maanta nimankaasi kibirka lagu xidhay barina anaga ku xign. waxaasina wax aanu u dul qaadan karayno maaha. waxaasina waxaanu u dul qaadan karayno maaha. Mukhtaar Salawaad shalay wuxuu sheegay wataa maanta dhacaysa. maanta waxa xeeb ka dhacaya waa wuxuu Mukhtaar Salawaad sheegay. labadaa nin Cabsalaan Fiigo iyo Mukhtaar Salawaad si degdeg waxaan faraynaa xukuumadda inay xorriyadoodii ugu celiso. haddii kale wallaahi billaahi tallaahi kacdoon dhalinyaro dhacaya oo ina waliba cidi istaajin karin. markii hore hadday Soomaaliland sigatay, maanta way ligliganaysaa. waxaa kale oo jirtay hadal uu maanta wasiirka arrimaha guduhu lahaa deegaanada cidi kama soo galayso magaranaysaa xuduudaha cidi kama soo galayso. dadkii shalay Boorama lahaa wasiir halkay ka yimaadeen maana Itoobiya ka yimaad dadkaas. waa taa maanta la arkaya. haddaba wixii shalay Mukhtaar Salawaad sheegay waa taa maanta la arkayo. gobolka Awdalna dhalinyaradan la dhibaatayn war Hargeysa inay yaroo hadlay lama xidho. inay yaroo Hargeysa hadlay oo xukuumadda wax ka sheegay lama xidhee. annagu maal shabaab baan nahay.
annagu waxaan lanagu haystee lanoo caburinaya waa maxay tahay iminka waxa weeye inanka hadlaba waa ciidan baa loo soo diray waa la xidhaya anagu maalshabaab bana miyaanaan anagu horta Soomaaliland dirisayn waar idinka xukuumadan iyo qaranka naga saaraye bariyaha ka qoomayno inaniyo